daawad yaal kusoo dhawaada sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar oo kambeel ku furo daawararkii ugu dambeeyay. Waxaa soo taraya xiisadda ka abuurantay ciidamada Itoobiya ee soo galaya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina siyaasiyiin mucaarad iyo dad xilal hore usoo qabtay baarlamaanka rag badan ayaa kasoo horjeestay ciidamada Itoobiya kusii qulqulaya dhuusa Mareeb, isla markaasina madaxweyne farmaanjo lagu eedeynayo inuu dabadhilif u yahay, isla markaasina uu adeegsanayo ama umadda shacabka Soomaalidu adeegsanayo ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee musharaxa galmudug cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa oo si kulul ugu cambaareeyey madaxweyne farmaajo una digay haddii ay ciidamadaasi soo farageliyaan isla markaasina waxyeelo gaarsiiyaan, islamar reer galmudug aysan cabsanaynin ay dagaal cir iyo dhul ay ku qaadi doonaan. Haddaba xaaladdu waa washwash. Iminka waxaa sidoo kale hadlay xisbiga mucaaradka ah ee wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur, hase yeeshee dad saraakiil sarsare oo horey ciidamada dowladda ugu mid ahaa jiray ayaa iminka soo wada hadlaya farmaajo oo arrinta ku xun tahay maadaama Itoobiya uu joogo, isla markaasina Itoobiya uu adeegsaday kismaayo, hase yeeshee laga hor istaagay Baydhabo uu adeegsaday doorasho uu ka helay, iminkana waxaa la leeyahay wuxuu adeegsanayaa galmudug. Hase yeeshee qodobadaas ayaa daawanaysaan warmurtiyeed ka soo baxay madaxweynaha isku taagay xilka galmudug ayaan soo koobayna daawadayaan. Musharaxa madaxweynaha galmudug cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa ayaa ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo dhowaan la geeyey magaalada dhuusa Mareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isla markaasina doorasho ay ka socoto. Odawa oo war qoraal ah soo dhiga soo saaray ayaa si gaara ugu dhaliyay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo, isagoo sheegay in ciidamada dowladdiisu ay geysay magaaladaasi aysan cabsi gelin doonin sida uu hadalku u dhigay, hase yeeshee haddii arrintaasi laga sii badbiidana ay isdifaaci doonaan reer galmudug. Asoo arrintaasi ula jeedo reer galmudug cabsan maayaan cid kasta usoo adeegsatid, laakiin isdaba qaba madaxweynow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeeddada ciidamada Itoobiya loo geynayo dhuusa Mareeb ay tahay in laga boobo doorashada dhowaan ka dhacaysa gudaha degmadaasi, isla markaasina la leeyahay qofka ay wataan filla Soomaaliya ayaa halkaasi lasoo siri doonaa. Haddaba war saxaafadeedka uu soo saaray ayaa sida tan u qornay: madaxweyne farmaajo iyo ciidamada Itoobiya, madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay waxa ugu weyn ee uu kusoo gabagabeeyey waxa ay ahayd inuu wax ka qaban doono faragelinta markasta taagan ee ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, asigoona sheegay in Itoobiya ay tahay gumaystaha Soomaaliya, isla markaasina uu gebi ahaanba ka ciribtiri doono, hase yeeshee maysan dhicin. Madaxweynaha maba daahin ee markii uu xilka qaaday waxa uu si xishood lahayn u bilaabay in dalka Soomaaliya uu ku cabriyo ciidamadii Itoobiya isla markaasina meel kasta u geeyo. Dhacdooyinkaas soo socda ayaa markhaati u ah, ayuu yiri. Kow, waxa uu 2017-dii isagoo aan xilka sanad haynin dalka Itoobiya uu gacan geliyey ninkii lagu magacaabi jiray Qalbi Dhagax, Mujaahid Qalbi Dhagax, isla markaana ONLF ku tilmaamay urur argagixiso ah oo Soomaali badan aan ka mid ahaa iyo baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan ka dhaadhicin lahayn ama ka dhiibin lahayn waxay maanta naga wada ahaa laheyd ceeb qaran, balse waxay ahayd hadda ku kooban tahay isaga iyo kooxdii la shaqaynaysay. Hadayeeshee qodobkaas ayuu ku sheegay inay Qalbi Dhagax ay dhiibeen, isla markaasina ONLF ay ku tilmaameen inay argagax tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma la qabto asiga iyo kooxdii la shaqaynaysay, ayuu yiri. Waxa uu 2018-kii afduubay doorashadii Koonfur Galbeed laguna xasuuqay dad badan oo shacab oo reer Baydhabo ah oo dalbanaya xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaasi si la mid ah ayaa ciidamada Itoobiya ahi ay ugu soo afduubteen Mukhtar Robon oo ilaa iminka ku xiran magaalada Muqdisho, isla markaasina aan la garanayna sababta uu xiran yahay iyo ujeeddada ka dambeysay, laakiin ciidamada Itoobiya ayaa soo qafaashay, ayuu yiri. Waxa uu isku dayay inuu kusoo weeraro ama ciidamada kusoo weeraro Kismaayo ciidamada Itoobiya si ay ugu soo afduubaan madaxweyne Axmed Madobe, laakiin Madobe oo ka kibir badan isla markaasina ka hortagay oo kooxda farmaajo ayaa xiray eraboorka Kismaayo kuna jaray baabuurka jidka ku jaray diyaaraduna ka degto oo diiday, isla markaasina sidaas ay ciidamadii uu madaxweynuhu soo kireystay ee ku fashilmeen. Haddii waxaana lambarka afaraad wuxuu yidhi waxaa hadda ka socdo deegaanada Gedo, Afduub iyo Cagajugleyn ay u geysanayaan ciidamada Itoobiya cid kasta oo madaxweynaha ka ra'yi duwan oo joogta deegaanadaasi ama taageersan madaxweyne Madobe. Lambar shan, waxaa ugu dambeeyey ayuu yiri kuwa uu hadda kusii daabulayo dhuusa Mareeb sida ugu baabi'iyo dadka doorashadaas, isla markaasina u boobo galmudug una soo afduubto musharaxiinta kasoo horjeedo aragtidiisa, ileen ma aaminsana in si xor ah oo xalaal ah looga adkaan karo, isla markaasina wuxuu doonayaa inuu dhammaan soo wada afduubto oo arrintaasi oo mid asiga u wato oo meeshaasi suro. Waxa uu sidoo kale xildhibaankan ama musharaxan galmudug sheegayaa, haddaba waxaan xasuusinayaa madaxweynaha filimkaas horey ayaan usoo galnay, ayuu yiri. Waxa uuna ku dhammaaday ciidamada Itoobiya oo dhammaan 50 kun oo dhaawac iyo dhimasho sita oo ka qulqulaya dalkeena ayaa hore loo soo arkay, ayuu yiri.
mudane madaxweyne waxaa yuutuubyada ka buuxa warkaagii shalay dhaqankaaga. Maantana cid walba waa arkaysa. Waxaan kugula talin lahaa inaad isdaba qabato nama cabsi gelinayso, oo yiri ciidamada aad dhuusmare ku sii daabulayso dadka reer galmudugna ma aha kuwa baqdin gelin kara, waxaa loogu yeeray halkaasi ama ciidamada imaanaya. Haddii yeeshee, arrintani oo aad cirkis ku sii shareertay ayaa waxaa leeyahay siyaasi kasta waa uu ka soo hadlayaa, isla markaasina xaaladooda waxaa la leeyahay waa mid aad u sii sarreyso, maadaama ay musharaxiinta halkaas u tartamaya ay yihiin dad aad u fara badan. Dhinaca kale, cabdiraxmaan cabdishakuur, xisbiga wadajir oo warmurtiyeed ka soo saaray ciidamada kusii qulqulaya galmudug, isla markaasina sheegay inaan arrintan loo dulqaadan karin. xisbiga wadajir wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee ciidamada Itoobiya ay ku hayaan dowlad goboleedyada galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo Gedo. shacabka Soomaaliyeed waxaan xusuusinayaa weli ka go'in faragelinta Itoobiya ay ku hayso dowladda Soomaaliya tan iyo markii 2016-2019 ay kusoo qulquleen. Sababaha ay arrintaasi usoo baxeen Al-Shabaab iyo Daacish ay ahayd ciidamada Itoobiya kusoo qulqulayo. waxaa si cad ciidankani Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee magaalada gaaray ee dhuusmareeb in maamulka farmaajo uu doonaya inuu ku afduubto doorashooyinka galmudug sida aan sanadkii horeba ee ka dhacday, wuxuu yidhi meesha lagu magacaabo Baydhabo. hase yeeshee, arrintani oo ku tilmaamay inay tahay mid aan aaminka la qaadan karin, hase yeeshee aad ayuu u dhaliilay. dhinaca kale, haddii aan qodobkaasi halkaas ugu tagno, liiska odayaasha lasoo xulay baarlamaanka galmudug ayaa iminka sii soconaya xilli xiisadaasi ay taagan tahay, isla markaasina ciidamada Itoobiya ay kusii qulqulayaan deegaanadaasi galmudug. doorashadii ayaa wasiirka soo saaray. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa liiska odayaasha soo xulay ee baarlamaanka galmudug ku wareejiyey guddiga farsamada ee maamulkaasi. liiska oo ka kooban 44 oday oo dhammaan ayaa waxaa lagu wadaa in isla maanta la xareeyo si ay ugu gudagalaan saxiixooda baarlamaanka, ayaa la yidhi. guddiga ayaa sheegay in odayaasha loogu baahan yahay inay dardar geliyaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday si aysan dib ugu dhicin doorashada baarlamaanka ee galmudug, ayaa la yidhi. bisha December ee soo socota berri ka bilaabanaysa ayaa qorshuhu yahay inay dhacdo doorashooyinka galmudug oo isugu jira midda madaxweynaha iyo baarlamaanka ee maamulkaasi. arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Ahlu Sunna wal Jamaaca, oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada dhuusmareeb ee gobolkaasi Galgaduud. hase yeeshee, ma ahan maanta oo kale ayay ahayd xaaladda iminka cakiran ay ka taagan ciidamada Itoobiya kusoo qulqulayaan, maadaama ay kasoo hadlayaan siyaasiyiinta dhankaas kasoo wada jeedo. wasiirka arrimaha gudaha oo maantana soo saaray odayaashii 44 qofood ah ayaa waxaa leeyahay xaaladdu waa aad ayay u cakiran tahay. ciidamada Itoobiya ayaa iminka waxaa la leeyahay waxay degeen meel u dhow garoonka dhuusamareeb, islamarkaasina la doonayo inay marka doorashada ay dhacayso halkaas isku gudaamudaan sida Baydhabo, islamarkaasina madaxweyne farmaajo qofka uu wado halkaasi uu soo taago. hase yeeshee, ma aha mid sii socod doonta, oo madaxweynayaashii hore ayaa sidoo kale shalay khayra dhaan soo yeeriyay, islamarkaasina sheegay ciidamo Soomaaliyeed ayaa hore u jooga dhuusamareeb. ciidamo Jabuuti oo AMISOM ayaa hore u jooga. sababta u imaadeen ciidamada Itoobiyaanka ah dhuusamareeb waa la garagaraa oo waxay wadaan arrintii ka dhacday Baydhabo. hase yeeshee, xaaladaasi isha ayaan ku hayn doonaa. daawadayaal nala wadaag oo nala joog, fadlan nala joog, oo daawo wararka ugu dambeeya subscribe na saar calan sida media siina sheergarey adigoo aad u mahadsan.